shir laga hadlayo arrimaha horumarinta degmada Mayd ilaalinta deegaanka isku duubnaanta iyo xawada qabsiga iyo waliba mideynta talada iyo turxaansaarka bulshada ayaa wuxuu beelaha ku dhaqan uga furmay magaalada Xeebeed ee gobolka Sanaag ee Mayd shirkan oo ay ka soo qayb galeen maayarka degmada Mayd xubno golaha deegaanka Ceerigaabo madax dhaqameedyada guurtida waxgaradka aqoonyahanka culimada dhalinyarada haweenka iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa waxa madashii furitaanka faahfaahin kooban oo ku saabsan ujeedada shirkan ka soo jeediyay madax dhaqameedka iyo guurtida beelaha shirkan qabtay. Shirkan sidaa la sheegay waa shir beeleed turxaan bixin weeyaan beesha danaheed ay kaga tashanayso meesha aanu joognana waa Mayd. Kelmadda Mayd leeyahay dhadhankeedu waa xumaareeb, waa meesha lagu heshiisiiyaa dadka. Mayd wax la yiraahdaa meesha ugu da'weyn Soomaaliland. سيلعبا كهرس قرا وحنو لانهاي وح سياساتي كما جيران دولاد سومالي لين وإن اي مياشا سومالي لين كفر عن طي اي وقاتا إن اي مياشي لقور هي بيو حمانتا اي طاي سيدا الله شاقي وحوي يباش وحكات الشانيسا و اي شركة الله قبطي وحوي يدنها خيركا إن لغتالي وحلقات الشانيا ayaha beesh iyo toosinta iyo turxaansaarka iyo cidii kale qusaysoba xiliirkooda iyo gacmaysayskooda inuu saxmo waxa kale oo in laga taliyaa degmada khayraad badan bay leedahay waxay leedahay bad bay leedahay beeyay leedahay in la dardar geliyo ta kale waxaanu mahadcelinaynaa dabadiyo gudamid ka saabaha joogeyna dadka nuurtaasho dardar geliyey ee soo hirgeliyey isoo dhaqan geliyey halka ku soo simay shirweynaha beesha Muuse Cabdi Bari halku dhagaysanu yahay intifaac shirka nuxurkiisii iyo dhadhankiisii iyo ujeedadiisii intii la sheegay ayaan ku raacsanahay dhadhankiisuna waxa weeyaan turxaansaarka iyo reerka ka tashigiisa horumarka dalka iyo beelaha kale aan isku deegaanka nahay intaa la sheegay weeyey intaa ayaan ku raacsanahay waxaan halkan doonayaa inaan habalyo ballaaran uga diro nimankii soo qabanqaabiyey shirkan ama maalgelinta ku sameeyey dal iyo dibad waftida halka ka timi ee joogeen Hargeysa ka timi kuwa dibadda jira dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku habalyeynaynaa waxqabadkiinnii maskaxdiinnii iyo maalkii aan soo geliseen ee nagu dhaqaajiseen waa ka midha dhalinaynaa insha allah waxaanu ka sugaynaa wax wanaagsan inaanu ka talino oo khayr qaba oo dalka iyo dadkaba anfaca shirkaas waa shir daneed waa shir turxaansaar ah ma aha mid ku saabsan siyaasad mucaarad iyo muxaafid midna waxa uu ku kooban yahay oo kaliya danta guud ee reerka iyo beelaha aan wada deganahay degmada Tanmayd ee aan wada leenahay dad weeyaana dadka aanu isqunahay isku dhaqanka isku dadka isku duunyada dan wadaagta aanu nahay meeshan aanu munaasabada ku qabsanay waxa weeye degmada Mayd waa meel soo jireena waa maali taariikhdeedu dheer tahay waa meel deegaanka Soomaaliland ugu taariikh dheer weey waa meesha uu ka sii alkunmay oo laga sii bilaabay waa meesha reer kasta uu ku aasan yahay awoogiis koobaad shirka kanu mid siyaasadeed ma aha waa mid beeshu dantiisa kaga tashanaysaa beesha Muuse Cabdi ayaa kaga tashanaysaa danaheeda horumarineed waxa kaloo weheliyaa danta degmada Mayd horumarkeeda waxa kaloo weheliyaa beelaha aanu wada degannahay wada naale wada noolahay aanu ku degmada ku wada noolahay nolol wanaagii lagula noolaan lahaa waxaan u sheegaynaa dowladda inaanay ku jirin wax siyaasadii sidii loo sheegay shirku waxaa marka hore qabsaday beesha Muuse Cabdi Bari ayaa qabsaday waxaan u qabsadeen inay waqtigan aynu joogno oo ah waqti iskaba adag oo duruufihii dadka ay kala kaxayeen marka waxaa la isugu geeyay bal horta in reerku turxaansaar hadday tahay xar hadday tahay wax kasta lagu kala dhamaysto kabacdi sida maanta taladu ay ahayd dadka ay ka dhaxayso xaqa iyo xuquuqda iyo sharafka iyo maalku ay ka wada dhaxayoona ay noqoto in ay la wada shiro oo wax la wada qabsado waxaan sheegayaa dadweynaha shirkan inuu yahay mid ku saabsan Muuse Cabdi Bari inay kaga wada hadlayaan dantooda iyo aayahooda iyo sida ay isu kaashan lahaayeen waxba qabsan lahaayeen waxaan u mahadcelinayaa ciddii hawshan ka soo qayb qaadatay ee ilaa qurbajoog rag iyo dumar ilaa guddida Hargeysa ilaa guddida Barco
كتيرسون بيشن مصعر بري أرين تاسدا يسقط حلوشية هجا هوشا كسوق يبقى تيار كلو كان يجو هوشا دي مع إصلاحه كسوش قي عادي عادي أتبانو قوم هنقينا أرميرو هذا لا بد لقول سراعين محمد قبسن كرنا إن شاء الله وحن كتير قال لنا أما أن كتير أجرنا إن لا بد لقول سراعينه فرو مركينا يو نورانشينا أن خود الشقينه كلا وحن لخبر جينا إن الله ينكو قولنيو شركة عبد ونعكسنا الله كنيكو ولكن هناك من يكون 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 هناك من فضل بانو لين عنك شرد بنا ويشرد هو عدم بنا سيدا عانو قلني ايوم بكو اكان دون هدي الى هاي كرتو شركان بيش مصعر ايال كان نقو سو شرفين اي كانين اي دن قدود اي دن دبديد با اليه اد اي اد بانو اتاقر سنة وانا اقو مهد نقينا كو يسو ابابلو يكو سو مال قليب شركة والاقة هدلي جدو بيسا انو هاي شر سياسة ديد انو يهي شر بيلي ay beer ku tashareeyso shirkaas aniga ku hadlaya deegaanka mayd wuxuu ku hadlaya in khaas ahaan beeraha Ismaaciil Cabre waxa uu leeyahay shirka waan soo dhaweeyna waan u duceynayna taana ilaahay maqbuulaha ka yeelo baan leenahay gudoomiyaha beelaha Habar Yunus Bari Cabdi Nasir Cali Jaamac Olaado isaguna halkaas hadal kooban ka yiraa ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa sida loo sheegay shirkan intifaac ee Musaare Bari waa shir daneed shirkani mucaaradna lagu taageeri maayo muhaafadna lagu taageeri maayo waa shir daneed sida loo sheegay waa shir horumareed oo degmada Mayda wana soo dhaweeyna waxaan halka aad uga mahadnaqayna dadka soo shaqeeyay xafladda quruxda badan rag iyo dumarba ee soo abaabulay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ugu dambeyntii munaasabadda furitaanka shirka beelaha Musaacir ee magaalada Mayd ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Ismaaciil Jaamac Jibriil oo ka tirsan golaha deegaanka Ceeri Gaabo kana soo baxay deegaanka Mayd iyo maayarka degmada Mayd Xuseen Cabdiraxmaan Shir Saciid hadalku waa naf iyo abaar naftiisu waxay tahay intaa la sheegay waxaanu halkan ku qabanaynaa shir ka soo go'ay beesha Musaacir Bari ee degan deegaankan iyo nawaaxigeeda ilaa oogadeeda ilaa adigu gobolka oo dhan shirkaas wuxuu noqon doonaa shir danaha reerka lagaga hadlayo turxadbixinta lagaga hadlayo isu keenista dadka lagaga hadlayo horumarinta degmada lagaga hadlayo waxa wada qabsi iyo gacmaysa haysadka deegaankan lagaga hadlayo sababta loo qabtay shirku waa noocaas sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa inaanay jirin cid lagu duraya cid lagu taageeraya hadday xisbi tahay iyo hadday dawlad tahay waa ka mamnuuc arrimaha siyaasadeed baa inuu naga soo dhexgalo waxa maanta oo bishu tahay 10kii bishii labaad aynu isugu nimid degmada Mayd inaan u furno shirka intifaac oo beelaha Musaacir oo ku saabsan katashiga hawlaha reerka iyo turxaansaarka oo wax arrimo siyaasadeed la xiliira aan shaqo ku lahayn maamul ahaan anagoo matalaya maamulka degmada Mayd runtii waanu soo dhaweynaynaa shirka Cabdullaahi Xuseen Darwiish shabakada caalamiga ah ee News magaalada Mayd